Assalamu alaikum dhammaan ardayda Soomaaliyeed waad salaamantihiin meel walba aad dunida ka joogtaan waa macallin Daahir Dictionary kuna soo dhawaada cashir cusub cashirkan maanta waxaan ku baran doonaa vocabularies ereyo ayaan qaadan doonaa gaar ahaan maanta waxaan ka hadli doonaa absurd words eriyada lidi isku ah absurd words waa eriyada lidi isku ah iska soo horjeeda arday cashirka waa muhiim arday cashirka dhagaha oo fur alive nol dead dintay kind naxariis badan cruel xaasid ah already mar hore yet wili always had iyo jeer never weligiisa ancient waayadii hore ama wixii hore modern casri ah work shaqeyn rest nasasho old wixii hore new wax cusub allow u ogolaansho forbid mamnuucid ama u diidid ugly fool xun beautiful qurux badan angel malaa'ik ama malak devil shaydaan smooth siman rough aan sinnayn halaysan answer jawaabid question su'aal sad murugaysan happy faraxsan arrest xirid free siidayn right sax ah wrong qalad ah right midig left bidixda night habeen day malin argue murmit agree inaad heshiisaan ama heshiin niece gabadha aad abtiga u tahay nephew wiilka aad abtiga u tahay arrive imaansho depart tagit moon bisha ama dayaxa sun cadceeda ama qoraxda asleep hurdaya awake soo jeeda major
wax weyn sida dhaawac oo kale. Major waa weyn, major waa weyn. Minor waa yar, minor waa yar, sida qalad yar ama dhaawac yar. Minor. Attack waa weerarid, attack weerarid. Defend iska difaacid, defend iska difaacid. Small waa yar, small waa yar. Big waa weyn, big weyn. Liquid waa dareere, liquid dareere, wax dareere ah. Solid adke, solid adke. Like waa kehelid, like waa kehelid. Hate waa naceeb, hate ama waa nacid. Far waa fog, far waa fog ama dheer. Near dhow, near dhow. Close xirid, close xirid, close xirid. Open furid, open furid. Death dhimasho, death dhimasho. Birth dhalasho, birth dhalasho. Arday, waxaan filayaa cashirkan inaad ka faa'iideysteen. Wixii su'aala i weydii. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.